أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا بقى كوين MMS ما أنتيتو لايف كان وسوق قبان دونا دتك عقلك وصاحبك انيغو اوسن لايف كان اهين سوون لايف كان اهين ميد عيد لو افلغا دينيو اما عيد لو عايو ان دربا اي دقمايا ماركا دت قايله ير مقشان واي دحدا اي هوب مستد هورو قايل anyway waxaan rabaa inaan idin sheego saxaabteyda sharafta leh baaliga ah ugu xirnay waligeen iyo allihiin ugu xirnay waxaan rabaa inaan idin sheego mama maliyun MMS mama maliyun suban MMS baraha bulshada marka ay soo gashay wax qaldan bay ku hadashay haday tiri waa la ibuqsaday haday haa tahay qaladkaas ay ku hadashay muxuu yahay barnaamijka maanta micnihiisu shargareeya barnaamijka micnihiisu waa saas hadday MMS ku hadashay wax qaldan ya day ku tiri waa la ikubsaday ma wax qaldan bay ku hadashay hadday wax qaldan ku hadashay waxa qaldani muxuu yahay adba nadaafad jeclahay waqtigii dhar baa dhaqmaya marka dharka inta xoogaa iga isdaagayo maxaa sameeya qasban hay gaari hooyo gaariya gabar gaariyahay dhashaa hooyo baaliyana gabar baaliyahay dhashaa ul maasha allah MMS ya anigu hooyo soomaaliyeed baan hay unsi yaa lagu yaqaanaa gabar soomaaliyeed inay unsi shidato inay unsato ورمانا ونصدى ماشي عكما تغيزة شان قرية برنامجك تقرق ورق ماي so أنا قو حد يقو إيمان إيسان تقول أنا قو كوين أمي مثلا وحد يقو إيمان إيسان عرف حد يقو إيمان إيسان عقلي وحد يقو إيمان إيسان عدالة إيغار كلاو بضن هنو هنو هذا الماء هذا الماء أجانب أقول سوي ده واحد ويل سوماليات بيقان معنى أجانب واحد لوش ذكرى عن ويل سوماليات بلوش تا فارحين كذا عاين ما قيم حلت كعلنا إن مو يعني ده يقول هذا طبعا مو حب قرب معي وحاسة أنت لوش ذي كبرى وحاسة أنت لوش ذي تصاب بويا وحاسة أنت لوش ذي كعيا وحاسة أنت لوش ذي مذا ويل بلوش ذي شرقي برنامج كوريار كن مركز مريسا كن وان اور بانو كتيريا انا سو قالي اي ثينك انا كتيرا هذه غدا الدقيقه هذا هو 1150 وان من مكه الصوماليه دي واتقم دينا تقم هاينا حويا وحاسا لوشدا ونسغا سا لوشتا أوصل مركز شدة تبيع لعبة بسم الله أوصل والله دبوشة أوصل مركز الله الله مركز أوصل هاي حتى على ما هلا قاعد أنا أوصل بيجينا ده كشدة إنسان أنا ودي ألف كم كشدة يوم ده أدار أنا مصعد غي يا إنسان ما قرنا إنسان الآن أو يلا أوصل مركز شدة إنسان ما يهلك شيء قاعد ساكت ليش روسي قاعد يبغى يضي ما كبر مروس سومالي سوميه سومي إكيه سوميه إلا ما دي كرمه وكاي سومي إكيه
مروه الصوماليه سمي كو وحان ربا انا هلكا ربا هذا مانتا انيغا وحا ليدها ماما مليون داما ماما مليون ليدها بره برشده مركان سو غلاي با ليدي وحان لا سو غلاي وا لا كفسر فيكو ريو يريرايو حافظ دخريده اي وحاس اها اسكا ده لكن وحي علقي لسان هيكالي وحي علقي لسان لقرحدين لقوقدين شقري بنت يلا والتين يلا بق بقترهدين وتوها ولا سوق صدق انا قول دبولنا مروه شرف له مروه مركا تراد عندي ولا خبي جري ما مكا زينو كمين اوكي انا قول ساسا بان وحن كويري ولا سوق صدق way aydeen waqay leeyseen dhaqan xumada gaalay noqotay gaalay keentay kanay ka socotaa hadda maxaan ku qaldanaa waalay kubsadaan iriya 3 year and half baan lay ka soo wareegay hadda kula joogaayo musuq cidisi baa hadda baxay suwaraa musuq orto hore ciridkan cad ma u jeedaan ciridkan inuu cad yahay oo leey ma horday habaari jirtay waxay ugu habaari jirtay horta af madow baan lahaa iyo cirid madow xun ah libistigaan jeclaa hooyaday mar walba waxay oran jirtay afka alla kuga afka alla kuga afka ima gooyna afka ay cadaaday walila libistigaan martada marka waaridka habaarkiisu waa soo baxaa markay dhahaan harabtaa waa faabaarto arrintii hooyaday libistigay ugu habaari jirtay iska daa libistig jannaa la kuga taagiya afka ku gooy bay hooyaday oran jirtay إلا هون راح يستوب نصر عندي ساعة تاوي مو بحضاي برفلونا ده أنا محاوش علىها برفلون كل يده أنجل تري حد أنا عقل يجي مركز كام مقرية ده أوريو أنا وصي قاون قبل ده أوريو أنا وصي قاون ولا راح يكون مشغول لنا ولا لو وصي قبرت ولا مدة جه مركا ده ما يبي لبس ديكس كده إنت يجي مدة وصلنا قرية marka waxaan bilaabaynaa barnaamijka hallo ogaado barnaamijku waxa weeye oo laga hadlaya noocay no tramo MMS markay soo gashay baraha bulshada markaan soo galay ay anigu qofkii doonahay caayo kow laakiin waxaan idiin sheegayaa qofkii doona aniga hay caayo dadka warka iisoo sheega ma jecli hay soo sheegin war waxaan dumar laandiis ahayn warii ma soo sheegi karo okay MMS marka aan social media soo galay waxaan la soo galay waxaana ka qabanaynaa bursada hallo calaykum asalaam live baan ku jiraa ma kugu sii dayni ma kugu sii daaya okay soo gabadhaana ku sii sug soo gabadhaana ku sii deynayaay haddaan kugu sii deynayaay war maxaa u qabsan weydii war maxaa u qabsan la ayo ma qabsati geediyo haye ku soco haye maliba ku ku salaamaya cadowgaaga cagta wasteeda cadowgaaga allaha jabiyo allana ha kaa kor mar
halkan ku sheegaya habar yar aan ka dhex galo barnaamijku maanta okay isug wax yar barnaamijku maanta karbaash ma ahan MMS maxay la soo gashay social media waa la ku fsaday tiriye miyay khaldanayd mise way saxay haday khaldanayd maxay ku khaldanayd intaas aan maanta laga hadlayaa karbaashka galabtan ka dhigaynaa ballan aan ku qaado inaan ku soo qabto laakiin maanta barnaamijku waxa weeye intaas ku socon marka waxaad ka hadashay barnaamijkaaga waxaa tiri adiga oo yar baa laysoo kufsaday taa daa ma saarno maw hadda waxaa saaran 3 sano inay yaro jirta oo la kufsaday hadday facebook saaran tahay madax baa ka saaran soomaali idinna soomaali waa beerqabay inuu tuu galay korayo uu macalka oo dhashatuu korayo daah kama saarno waxaad ka hadashay laykaaga waxaa tiri anoo yar baa laysoo kufsaday waxaana tahay the fairest women soomaali oo dhibaatada ka hadasha eedada ay aabaha ilaaleentii hurumaa la kufsaday eedo kunde ninkii kufsaday ayaa la siiyey yalama sheegi jiri taabuu bay hayd iyo wax qarsoona ood oo afka maxay tahana dhoobo laga saaray hablaheer maanta ka dhacaysa hargeysa ee cunugta agoontaha ku qaraysan ayaa lagu leeyahay kuwii ku kufsaday mid kamida lagu siinaya lalaba jeer dilaya marka habar malyan haddii ay tiri maxaan ku radeenna ubadkiina ilaansada oo maxaan ku radeenna dhibaatadaas weyn jirtay ama sheekha ka dhacday ama shariifa ka dhacday naagaha soomaaliyeed inay ku baraarugaan oo alxamdulilah ku idhaahdaan bay ahay oo ay ubadkooda ilaashadaan ka ku qabay soo xaraysanaysaa ka kusanaya ka ehelkaa kusanaya ku walbaa kusanaya naa ku diiranaysayna may jirin adaa ku biiraday oo halkaa la soo fadhistay ilaahayna ceebtaadii ceebta adduunka baa asto ma fahmaysaa haddii aad maanta ay waxay ahayd inay taalo ku dhisaa sababtoo ah waxay ka mahadli waayeen oo adaday aabaha inaadeerkiintii la kufsaday oo loo dhisay ninkii kufsaday lalaba jeer dilay oo xaafadaha jaarkoo ku sheekaysanayaano kuwii kufsadu ka mid ah ninka loo dhisay leeyahay oo miiran bay ahaayeen naagaha soomaaliyeed laakiin inay kugu dufriyaan mayna kugu cambiyaan bay ahayd haddaysan noqon wayna inta caqliga leh gabdhaha soomaaliyeed inta caqliga leh waxay ku leeyihinayeen fara suuray hooy way kuu kaa xula shaqaynaya waxa kudhaha okay waxaan dhaylinayay noqotay ballan weeye maalinta karbaashka waaban soo dhajinayaaba maanta waa karbaash baan leeyahay ballan baan ku qaaday maalinta karbaashku inay maalin caana noqoto taymkeeda iyo hadalkeeduba inuu caan noqdo anaa kuu ballan qaaday taas taa noolahay thank you hooyo macaan thank you haye habri thank you wax yar waxaan samaynayaa asxaabay waxaan samaynayaa waxaan hagaajinayaa codka waxaan rabaa inaan isku xiro mikrofoonka iyo inaan isku xiraan doonayaa marka mar walba intaa su-aaladood baa guriga taallo midda mar baa lagu xisaabtamtaqaa lagu xirayaa gabadhaas horta hore gabadh aad u caqli badan bay ahayd dad badanoo caqliga u saaxiibana soomaalidu way ka buuxaan maanta ma aha maalinta taraamada maanta waa maalinta reaalitiga waa maalinta reaalitiga okay marka qofkii gabadhaan ka hor ku xigay oo markuu isoo wacaayey aana ka qaban oo local numberkiisu ahaa qofkaasaan ku xijinaya thank you oo lumberkiisu local ahaa baan ku xijinayaa I hope inuu qofkaasu yahay qof positive okay okay qofkaasi wuxuu ahaabaa laga yaabaa qof iska beec musmaara hadda kabacdi waa idiin furan yahay qof kastoo waa soo wici kartaa
خاطك تلف وصابك يا تلفون عادي يلا بده بوايه هاي التلفون كي عادي قاعد يوصاب كي هو أهل تلفون أنا جو حبي ما قرصونه أنا جو كوين إم إس بعنا هاي هي هلا وسلام عليكم بوسي دا يا ماما السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته كسر أخذك هو يبغى كتير تاي توس بوسع السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماما مري Mama Maliu London Bank of Sohadlaya. I just want to say one thing here. Mama Maliu, you're one in a million. Tusa hoy. Wa Mama Maliu, wa ku daba jogna ilaahay aan noo ka daayo ilaahay ku daayo dumarka. And one in a million but it's sidoo kale qofsibaadoo kale ma jiro. Hau Georgin, the Kakuso Aya, you are in front of them. You're one. Yet, Koska, Oka, Scala, but the Badaya, Madame Scala, but the Badaya, and Kagan, I stand Malaya, I did a hey, ho, you saw. Hi, Mamma, Oxo, Salam, let no Kadayo, Salam Aliku. Okay, Alekum Salam, Rahmatulai, Barakatu, Sabe, get Kakuki Saida Halaysan, and one of Gabadas, no Makalaysan. So far laba gabdhood baa soo qabsatay labadii gabdhoodna waxay ka hadleen wax positive ay ka hadleen oo ay leeyihiin maaragtay in waxa soo qabanaya walaashay oo miskoolkeeda aan arko walaashay soo qabanaya aan miskoolkeeda arko in kugu sii daaya bay ay ku soo abay hello abaay may maqleysa taleefanka kale iska dami iska dami waxa aad daawanaysaa abaay iska dami ayay ku soo macaant ku soo tanna bay wa salaamay aan adigaagana kor walay maqleya abaay ku soo marka barnaamijku waa la socdaa waxa ka hadlaysay barnaamijka marka soo galayse waxa ku soo bishay masaxbeeyay mise qalad baahay aniga hadda ay jeeda danka dibto saxbeeyay qofka bila aadanka wixii ku dhaca inuu ka hadlo waa very important ma fahante ama hal ugu noqo ama hal ugu jaclaado ma fahante laakiin shaqsiin ahaan adiga waxa ku soo maray ee wax oo adduunka dhan hadda laga arko waa ma fahantay are you the first woman oo inta u soo baxday dhaxday waaye sidaasi saasa igu dhacday oo ahayd geesinimada tustay ma fahantay marka anigu waxaan ku leeyahay aniga absolutely markaad shalay soo baxay saddex sano iyo barkoor soo baxaysay sheekada waan la yaabay ma dhici kartaa maxaa dadkas weligay gabar soomaaliya intay meel soo fariisatay way ku wada dhacday laakiin guryahoodii ku wada oynayaan oo dhibaatadaas ay la wada qaylinayaan waa waxyaale inuu ayagu victim yihiin aad u jeedid ba obvious tahay marka waxaan kuu sheegayaa absolutely qalad ma ahayn inaad sheegtay wixii kugu soo dhacay oo kufsiga ahaa haddiina laga hadlina waxaa waaye it's going to happen to a lot of people ku dhacaysa dumar badan ay ku dhacaysa wiilalay ku dhacaysa encouragement that to stay we have to stay and in a kahadli karaan it's okay to talk about it marka wax ku sheegaya wax qalad aad taas ku lahayd maray aan wana appreciate actually waan kugu faraxsanahay shalana waa kugu faraxsanayn maanta waan kugu faraxsanahay marka wax qalad aad ku lahayd absolutely no so ku soo sheekada ku dhaca halkaa tawada hadday soo wada baxday meel walba ka soo baxday oo islaan walba iyo gabar walba soo fariisanaysa ma fahante marka wixii afka la iska xiri jiray waa dhammaatay 21st century baa la marayaa and hora u soconaynaa we continue gonna drive we're gonna continue talk we're gonna continue be powerful we're gonna continue to be hakallad ishad a woman inaan noqono strong noqono uusan nin hogaanka noo qabanin it's not gonna happen haddii lagugu nacay haddii kaleba who cares way dhacdaa dhaha haddii fara lagaa hayo od baqaysid waa dhacdaa dhaha ma fahante marka abaayo continue you do what you do and we are here to support you all thank you lala thank you عادي أدوات حتى السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت لأميس وكتير توي وح كلان إدين شيبية همين كي حالي أها بيج كان أدمان تأوتشي الدان وح الله على وحي بلوغ كتيري وإلا مالنتي
لسميه إلا بلوغاي حلان أودك سوقاله ما حابيستو وفري بانكو إري هداد عاي تميلا هايدين إيا هداد أمان تميلا هايدين دي قفكي لغي يابو دانتا بقاريسة أنا إيا ميسا واحد دون تاني بقايا لكن دادك قبلها الدمر لان قفكي كسو سقشامة وان بلوغاي تاسيت حلاس أودان حابيستي كقاد كو سدح سنة إيا بر بأني اللي عيني قف الله لي وقفكي قربكي استاغن اللي عيني واشنطن سياتل هيا هلو محاكو قد عاي تلافن كاغو مصو قفصاني يا جيتكي هلو هيا كسو قف يس ما حد دون تكو هذا يس Three years ago, I called you. I don't know if you remember me. Mm-hmm. 3 years ago, I had so many problems in my life. ilaahay waxaan ka baryay dadka lagu ka kumleysatay inta ka yar ilaa ku sheego anigu wax badan ay tirtay waa caawisay bari waa dimay ku arkay kastaa ki inta tala wiina ilaa ku sheego ifate If you comfortable even you can speak English even if you are comfortable you can speak English ma'am I'm so sorry I love you you helped me 3 years ago you helped me 3 years ago I used to watch your videos all the time I was having so many problems in my life I have no mother you are the one that helped me 3 years ago I called you you talked to me you told me get up it's gonna be okay you told me to work on myself and go to the gym you understand yes you helped me so much and you helped so many women and everything you're going through right now inshallah you're going to come through it and you're going to be stronger don't let it get you down you are a queen be strong never in my life Facebook live makahali I call because of you because I support how you help me and how you help other women and how you tell your story your life is your choice but you help me Please be strong. Please don't give up. Thank you. I love you, Hoima. I love you. I'm so sorry. And gabadha yarta ah, I can't remember aniga ma xasuusto. Laakiin qof kasta oo wanaag loo geystay asaga xasuusta. Waana maqleysaan inaad leedahay inay ku leedahay aduuna ima taqaanid aduuna ima xasuusatid. Anyway, mar walba waa u taagnahay inaan qofka dulmaraha ah ama qofka dhibaatada qabta inaan garab istaago mar walba goor walba waa u taagnahay qofkan meel dheer buu ka soo hadlayaa halo salaam aleykum walaalow codkaaga xoogaa kor ma u qaadi kartaa samaycada xoogaa iga halaystay ii shaqayn weyday ayo walaalow ku soco barnaamijka laga hadlayo soo lama socotid life ball wa life ban ku jira marka life kaas ku soo walaalo walaalo maxaad iga waarinaysaa social media markaan soo galay ya waxaan la soo galay ma qalad baad u aragtaa mise sax baad u aragtaa barnaamijkaasa meesha looga hadlayaa okay haddaad qalad u aragtid maxaan ku qaldanaa haddaad sax u aragtisid ino waa gaarkeed yes ninkan waa faarax inki somaliland buuna ka soo hadlayaa kow dadka negatifiga ah oo naagaha maskaxda ka haystana you are not my type baan ku iri runtaan kuu sheegayaa meeshaan man bower ma yaallo waxaa yaalla meeshaan caqligaaga inaad dadku kula caqli yahay inaad og tahay aniga ha ii soo murgogocsan intaad soo qayshid take care garee gabdhaha hargeysa jooga hallo wariya qofkaanaana ku qabanaynaa hallo
gabar bay ahayd codkeeda waa maqli waayey qofkaana ka qabanaya hello salaam alaykum waan ka qaaday maama maanta ku soco maama leeskaas ku jirtaa soomaa life baan ku jiraa ha maama qoraa ka dayso dhigtay baan arkay maama bari waxa uu ka socday social media la soo gashay yaani barbalayn Soomaalidu ay aad uga hadli baad la soo gashay ma fahanta maya oo dadka ku cusub marka aan dibaacada soo dhaqan horta waxa uu keen Soomaali hadayno ma horta sidee waxaan ka jecelay kelmadda runta la yiraahdo Soomaalidu ma jecla qofka runta sheega anigu dadka aad cadawga ah iyo inta waxa lagu dhibaateeyay oo waxa soo dhan lagu marinayay anigu waxaan u arkaa in ay runtii aan sheegtay ee soo bandhigtay wax khaladana baad sameynin haddaad wax soo heerka aad gaadhayna iyagaa Soomaalidu ku gaarsiin because qofka marka la caayo oo la caayo dee waxa la yiri nin culaha la qabtay amxaara maduus marka waxa weeye dee dumarkii Soomaalida halkii la rabay inay iyagu isu dhiibiyaan oo ay ku garab istaagaan ba iyagii baa la isu adeegsadaa horta waa dhibaato waana dadka caqligaabka ah because qofku hadduu aqli leeyahay positif buu u fakari lahaa yacni dhinaca xunba muu fiiriyaan ee dhinacaaga wanaagsan buu eegi lahaa waa qofka caqliga leh laakiin qofku hadduuna wax caqliya lahayn oo yacni uusan maaragtay uu caqli gaab yahay waa la siri karaa marka dumarkan badan ee cadowga ah ee caydaada meel kasta la taagan ee yacni waa dad horta nolosha ka teeda kale midna maan kugu aan kula kastamayaa malyuun ay waad ka cod karsan tahay marka yacni xaasidnima way jirtaa qofka walaalka ah hadii uu maaragta kaa cod karsan yahay maasha allah baa la dhahaa hadii uu maaragta kaa rumbadan yahay maasha allah baa la dhahaa innaga waxa ina dilay been saynu majority saynu soomaaliuna runta kama hadalno yacni waxa aan ka hadalno oo dhan waa wax negatifka aban jecelnahay waxa positifka ama jecel qofkeena positifka ah ama qofkeena fiicanna waxaan jecelnahay inaan inagu hoosaysiino oo lugta ku dhegno oon baabi innaba bay soomaalidu jeceshahay waana waxa wadankeena intaasoosan u burbursan yahay waa waxaan horumarka la gaari la'nahay waa waxa yacni qurbaha dhibaatada inoogu haysato waa waxaan meel kasta ugu dayacanahay waa inaga xaasid isku dhaa marka dadka suuqa ugu jira waxaan dhihi lahaa inta aadan adiga waxaa tiraada kelmado waxaad adeegsataa nin walba gurigaaga ka shidan taha I agree with you qof kasta gurigiisa ka shidan taha hooyooyin soomaaliyeed baan nahay meel kastaan ku dayacannahay ubadkeeni baa dayaca yacni intaan dandigan ku xisaabtami lahayn baa waxaan fiirinaynaa heblaayo saasay tiri maxay saa u noqoto waa dhibaatada ina haysato weyn hallo hawa ku maqlaynaa ku soco macaanto marka waxa weeye soomaalidu wax kale aniga oo hadda oo adiga maaragtay runtii aad ka hadashay waxaa ahay oo lagugu haysto oo lagu xaganayo oo lagu ceybsanayo anigu harta ma arko waa hadallada boositifka soomaaliya runta aad bay u gubtaa i don't know why marka waxaan idin dhihilahaa soomaaliya ilaahay xaqaha idin tusee runta jeclaada oo dantiina ku toosa oo yacni qofkiina fiican ha liidina oo ha hoos dhigina waxaan horumarka la gaari weyne ee la baabacsanayo waa waxaa marka adigana maamulyoone mid baan ku dhihi lahaa maya intaas guud baan ka hadlaynaa taladayda maalin baan ka dhigaynaa dadka boosatifka ah hees baa waxay tiraahdaa ha iyo maanlaawuhuye caruur iska hadashay dadkaas u caaya ha u bixin baan ku dhihi lahaa maamu hore u socon thank you waa ku salaamayaa malyuun aad baan kaaga qaadaya macant aya asalaamu calaykum niya horta hore khadkana ma soo qabsan kartid soomaaliland ninka hadir ka soo hadlayaa tay first of all codka ka kor u qaad anigu waan meesha ma fadhiyo waxaan loo joogay geed xumaaday iyo bumpi iyo ruuxa ii doorki ora ii dooro lambarkiisa ma u jeedaan aniga kasan soo saaraya ninkaas waa ii door aniga ay caayay wari aniga ima caayay kartid naag daarad ismaaciil aanahay waxaan ka sheekeynaa ana afkayga la fadhiya gabdhihiina ka sheekey wari waa ku balo garaynaya aniga runta idiin sheegayaa nimanka isaaqow haddaydnaa iga xishoon dee anigu ii dooro idinkama xishoonayo lambarkiisana waad u jeedeen oryaan aniga haygu soo jaaminina haygu soo jaaminina aniga runta idiin sheegayaa leave me alone okay
waxa weeyaan aniga nin isidoori iga may la hadli karo naag daar Ismaaciil aanahay aniga waxaan ka hadlayaa problemkaygan ka soo hadlayaa nimanka qaadka inta cunaya caruuraha ku mudmudayna deemiga wadanka ugu kufsiga badani waa Somaliland inta wiil iga la soo hadashay France iyo German iyo Europe ta kala dhan waa wada isaaq arda idin sheegaya macallimiintoodii burco iyo hargeysaana kulli lagu wada fuula reer aniga baalaha iga rafinina ma baloogayo lambarkayga ana iskale ya rag baan u dhiibayaa lambarkan banaankana uu oolayaa ajalkaana youtubekaygu aadayaa aniga nin ii doori ima soo xadgudbi karo rag daaroodan lambarkan u dhiibayaa naagtu rag bay ka dhalatay wiil yar basaaka wuxuu igu yiri oo ogaadeena baa wuxuu igu yiri waxaa dhacday buu yiri gabar baa wuxuu yiri meel maqaayada oo goboladaas Itoobiya ku taala baa ninaaska qabtay buu yiri iyadoo maraysa buu naaska ku dhagay naxdintay naxday buu yiri bay dhuustay sideed nin baa ku dhimatay buu yiri daqiiqada gudahood gabdhuhu heerkaasay taagan yihiin yaan la isku saqajaabin halka la xishoodayaa ha layga xishoodo waxaan babliga u furtay inaan ragga tuso waxa laygu haye raggayaga inaan tuso waxa lay dhibaato laygu haye halo halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ku soco maama waa lagu maqlayaa saa tahay waa fiicnahay hooyo ku soco hore saa tahay waan fiican tahay habar yar ha waa ku maqlayaa ku soco hooyo waa lagu maqlayaa ku soco habar yar wixii kugu dhacayna waa ka xumahay ilaahay ku badbaadiyo ilaahay ku xasdiyo ilaahay dadku ku nacab ilaahay kaa qabto aniga waa ku jeclahay waaye caawisa aniga hataa ilaahay ha ku siiyo ilaahay jannaha ku geeyo ilaahay dhibaatada kugu soo dhacdadan ilaahay kaa tirtiro aamiin aamiin hooyo aamiin ilaahay kaa qaado waa ku soo salaamayay anigana soo dhaa deganahay weligay maku arkin insha allah khayr aan ku rajeynaa I love you hooyo thank you hooyo macaan salaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu halo ha ku soco maamo ku soco waxaan kaas aan u soo amayaa saare cali iyo kaali iyo cudbon walaashay marka waxaan ku leeyahay maamo wuxuu kugu soo dhacay alaantaada am sorry waan ka ufaante tagit easy maamo midda kale bulshada waxaa usoo gashay waxaa waaye dhibaato adiga kugu soo dhacday oo loola jeeday anigudhacday inkeedi ku dhaynagaalkiina ka haysta kakorsada meelaha si loo korsada ciyaalka oo loo xanaanaysa laa loo iaa kusiiyay dhibaatada uu leeyahay halo kumaqlayahoyokusoaaaaaa gaanadu qaataana la yiri mafahante marka wixii aada sheegaysayna oo lagu inkastana hadda way soo aayo maalin walba waa tan oo leeyahay geer baa xagga lagu kursaday geer baa sidan ah marka waa wax jiray ayaa ka hadlaysay aniga markaa soo baxday ilaa hadda waan ku aaminsanahay waana ku taageersanahay wax badan baan ka bartay nolosheyda ar allah qaabu siiyo hawaalkaa waa jannatulfirdous allah ku gudo maamo kuwa oo ku dhacdo meelaha ku caytamayaan ha u joojin inta ku jecelaa ka badan marka maamo waa lagu jecel yahay intii oo dhibaatada nayta soomaalida ka dhex baxaysana ah muslim anaga cod mulkin adiga xabkeena ah marka hadda way ogaadeen wixii aa sheegaysay in wax jir uu yaha macalinkii kusigaata uu soo baxay oo gabada dhahaya aayaddaasi tuuli jirtay oo baalkiisa un oola dhigay marka maamo abaalkaa jannada allah ku guddo waan ku jecelnahay maamo we love you maamo boqoradaa tahay qof wanaagsanaa tahay oo dadka u gargaaro oo dadka advice siiyo maalin walba advice aana siisaa wax baa loo sheegtaa cilmi baan ka kordhisanaa marka maamo waa ku jecelnahay dad badan baa isoo wacaya marka waqtiga waa yaryaraynayaa hooyo waan ku jecelahay tankiyo hooyo
مر بضم بين أختي بضم أيوه هوي معانا السلام عليكم بضم أيوه هوي معانا أيوه إن ويلكاس ويلصوماليات بوها سوى ناكسن بوها اللي إن داد بضم با أركيسين إني سوى عيين إنتي ويلكو وخدك كتشري إن وحان وشيغي إياه إن قبلها صوماليات وبرها بلشد صوبك له إن رير بيكا داشين قبر والبقابيل بيكا دالتي قبر دي يقوه ريسي صومالي بان أهي أولا صوبك شرح وحان لغا هلين وحان لشيغي كرين وحان لقرين إياه لكن وحدة كو ما دام أنا هاي هدناها موغانينة أنا وقبر وحانا هاي ريرا كده لطي كو قبر ريرا كده لطي بان هاي نينك بلوغ يقو صوى وعية وان نين البهانتي او جامع سياد سرع يقو صوى وعقيت كان خد كان كو سيديني يا رقيست هاي كو صعب ها وابا قبر با هاي هاي كو صعب عليكم السلام امرأة سالة يقا صوى اسكان لايكلي يا سالة أبو يقا صوى أفر لاتك الساعة مركو وحي أما لمبرديس يقا صوى عودا واسقا كو صعو أبلاغو قو صوى تم يسمع قاني thank you mom thank you qofka ku xigaan ka qabanaya gabadhan aye ku soco hello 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 ah mama ku soco codkiina kor codkaagana kor qaad hello ah mama wuliyuniya live baad ku jirtaa ku soco ma ogtahay inaan live ku jiro waxa salaaga hadlaya mama ma ogtahay kale afan kuna life bu ku jira dadku waa ku maqlayaan ku soco ha iyadii weey abrisata ma fiican tahay horta ma fiican ay abr life baad ku jirtaa dadka ku dhageysanaya okay abr masha Allah horta abr qof fiican baad tahay qof weyn waa tahay ma fahantay dadkaani way dadka qaar xun way iska jiraan qaar een qofku haduu san barnaamijka la soconin please soo dhageysta barnaamijka barnaamijka wuxuu ka hadlayaa fiicnaantayda iyo xumaantayda waxba ma sheegayso barnaamijku wuxuu ka hadlayaa waa in aan la socotaan wuxuu barnaamijku sheegayaa maxaan uga hadlaynaa haye ku socmaamo waxa barnaamijku ka hadlayaa markaan baraha bulshada soo galay waxaan la soo galay oo ahayd waa lay kufsaday miyaan qaldanaa haddaan qaldanaa samaxaan ku qaldanaa intaasaan idin weydiinayaa kaliya ka jawaabay in kalaa keeninina halow ku soco maamo halow salaam calaykum calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu maamo waa ku salaamay barnaamijkana waa la socday hore dhacaysay may maamo macaanto markaad barnaamijka soo gashay aad soo gashay facebook ee kugu horeysay barnaamijka aad soo bandhigtay sheekadii aad ka hadlaysay waxay ahayd sheeko kugu dhacday oo markaa ku haysatay oo cabasho ah oo soomaali weyn wax ila qabta ah oo maxaan ku dhahdayay sharaf iyo maxaan ku dhahdayay ay dadnimo ka muuqata ayay ahayd oo aad iyo aad u wanaagsan maamo thank you maamo marka aad baad maamo sheeko ku haysatay oo markaa kugu furnayd ayaad rabtay inaad dadka soomaaliyeed maaragtay aad la qaybsatid qofkii kugu caawin kara qofkii fikrad wanaagsan kaa siin kara qofkii culimo ah qofkii wax darad ah sheeko yacnaha qiso ku haysatay oo aad
kusoo bandhigtay Soomaali weyn oo aad ka hadlaysay bay ahayd, taasna ummad oo dhan baad kala sinayd. Qof walba hadduu markaa barbalayn haysto dadkiisa usoo bandhigaa. Kadib waxaan ku idhaahdaayay kadibna halkii aad tala wanaagsan heli lahayd, halkii aad heli lahayd waa ku caawinaynaa maamo, annaga wax kula qabanayna, annaga maxaan ku dhahdaayay waxaan kugu dhaano kugu kordhinayna ayacay iyo edabdarro iyo maxaan ku dhahdaayay hadalba hadalku ka xun yahay lagugu abaalguday. Markaa maamo waad guulaysanaysaa, hore u soco, jeesiyad baa tahay. Thank you, mom. Thank you. Badan oo kugu xidhan oo wax kaa faa'iiday ayaa jira maamo, oo anigu aan ku jiro. Adowgaaga ha u jabin. Keep going baan ku leeyahay maamo macaan. I love you, maamo macaan. Thank you very much, oo macaan. Asxaabay, meesha waxaan isugu nimid waxa weeyaan anigu koomanadiin inaan akhriyo meesha uma soo fariisanin. Adigaa faruhu ku daalayaan, kaarba tinal baa faraha kaaga dhacaya intaad wax ku qoraysid. Kow, kod xanuun baa jira, kombyuutarada laga qaado. Then waxaan meesha anigu usoo fariistay waxay tahay inaan ku weydiiyo wax aan qabo. Hello? Okay, qofkaas waa ka go'ay. Hello? Hello? Asalaamu calaykum, maamo. Wa calaykum asalaam, maamo, saa tahay? Waa nabad, maamo. Waa lagu wada maqlayaa, maamo, ku soco. Waa mahadsan tahay, maamo. Waa ku salaamayaa. Waxaan kaa soo kala soo hadlayaa dalka Turkiga. Okay, ku soco. Maasha Allah, horta aniga waxa tahay islaan habaryartaya. Waxa barnaamijka maanta laga hadlaayo ka hadal. Waxaa laga hadlayaa markaan baraha bulshada soo galay, waxaan la soo galay. Maxaad u aragtaa? Ma qalad baad u aragtay mise sax baad u aragtay? Inta kaliya aan ka hadalno. Wixii kale u soo sax baan u arkaa, sax baan u arkaa. Because waxay ahayd inaa human rightkaaga aad hesho. Inaad meesha ka hadashayd anigu nin majeertan aan kula ahay waxay ahayd nimanka aad maqasay mise nimankii ku kufsaday inaanba qori la dhacoda. Okay. Marka nin majeertan aan ahay dhiigga anigu waa kuu daadinayaa, naagina adeerta aa tahayaad oo marna reerbicdiyahan oo habaryarahay ah. Maasha Allah, maasha Allah. Marka anigu raggaas haddaan maantadaas haddaan nolol ku arko soo maaha urabucis lacadin qor AK-47 aadan dacaya. May in dal la dila ma rabno, in sharciga la marsiiyo unbaa noo darnaan lahay. Sharciga in la marsiyo. Sharci la'aan wallaahi, aniga islaan habaryartay ah marna inaadeertay ah ya in maanta laga garbaxo baan doonayaa. Oo raggii soo waxaas ku sameeyey in maanta aan waxbad la dhaco wallaahi dinta sharciga waa maanta waa ii fasaxaysaay. Insha Allah, thank you. Thank you, Habrir. Thank you. Insha Allah, gaar baan soo wacaynahay. Thank you. Ay, Habrir. Waxa weeyaan horta hore dadka Soomaaliyeed ma wada xuma, dad fiican baa jira. Gabar walbana reer bay ka dhalataa. Intaa idin sheegaya. Dadkaagu ha xumaado, ha samaado. Gabar baraha bulshada soo fariistad reer bay ka dhalataa. Kuwiin MS reer bay ka dhalataa. Laakiin wixii la iga soo horjeeday weeye maanta waxaan wado. Waan ku leeyahay ma qalad baad u aragtay mise sax bay ahayd? Sax bay ahayd mise qalad bay ahayd? Hello? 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 Haa, ku soco maamo. Maan milyun ya? Life baan ku jiraa, life kaa lagaa dhageysanayaa. Ku soco maan milyun waaye. Haa, haa, war macaato oo ku salaamay. Waa kaa qaado. Waa fiican maamagaadna waa fiicantee. Awar horta waxaa sheegta waxaa sheegta wax ma aheen hadalkay si daban noqon wayo. هذا هو يصدق من النقطة هذا سيفع لني مقلع سيفع عنها سعى فارتو حاكا هذا شو واحد ماهن واحد او دعاوائي او يلا مانت لمقلوية لكن وحارف مان ايه هبرا اي وقاقا وان سوشال ميديا كجيري جيري او كستوني رجسي جيري جيري سبحان برنامجكو مانتا كرباش ماهن مال انت كرباشكا وينو سوشيغيه maanta waxa waaye waxaan baraha bulshada u soo galay ma saxba mise waa qalad ayno inaad wax badan oo qaldan aragtay laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa oo kaliya baraha bulshada waxaan u soo galay ma saxba mise waa qalad
markaan soo galay waxaan ku hadlay muxuu ahaa intaasaan maanta u soo galay maamo maamo horta hore horta ma waxaan ka hadashay mas waxa balaaha bulshada ka socda balaaha bulshada waa iska dhaafnay ana wax kale ma uu kuusoo wacay balaaha bulshada wax ka socda bay kuusoo wacay waxa laakiin aan muxuu ahaa ka hadashay waa xaqiiqee hadeen xaqiiqeen waxa maanta dhacay kaata maanta waxa dhacay maxay tahay gaar iska dhacay muxuu muqdisho ka dhacayo soomaaliland ka dhacay wax iska cad waay dadka caytamaan haba iska caytamaan halaaseen ku soo wacay kuwaasa ilkool dartooda ku soo wacay wax kalaa ku soo wacay male waana ku socontee ku soco maalinta karbaashka waa idiin soo sheegayaa qof walbana afkiisu furanayaa qof idiin diidaayana malahan haye time badan ku soco ku soco meesha meeshaara kaga hay hadii qaawna wax tareeso taaylagaa inoo la soo qaawnay social media abraayo ku jira maalinta karbaashka inoo balan habar macaan inta macaan macsalaam alaykum salaam waana fiicanta kuwad meeshaa kuwad wax laga qaada arkeena maxay ka horay wax kaada soo qaadeen tuday wax nala ka qaadayaane hiba waatee hore u soco haye hooy macaan thank you waxaa idiin sheegayaa horta timeku waa inagu yaryahay waqtigii wax yar baa ka haray waxa aan ka hadlaynana qofkaana wuxuu kasoo hadlayaa halo asalaamu calaykum war maxaan bar kaa qabtaaba laynkii baaba mar halow ku soco maamo haa ku soco waa ku salaamaya barnaamijkana waa la socdaa maalintaad soo gashay facebook ee aad noloshaada ka sheekaysay ee adigoo yar in lagu kusnaday aad ka sheekaysay waad ku saxbanayd wax waajiba ayaad sheegtay oo xaq aad u leedahay oo ku dayasho mudan oo in ay dhallaanka hoos loo eego ay mudan tahay xalay baa u dambaysa inaan yaro laba sano iyo todoba bilood jirta oo la kursado in adeerka kuma oyin weyna kursaday aan daawanayo marka waa saxsan tahay dadka ku dhibaya iyo dhibaatooyinka lagu geysanaya ha u joojanin hormood baa noo tahay hore u soco guuliyo gobolnii baa ku rajaynaya mar kastaba maamo aamiin hooyo inaad dahabo lambarkee baad leedahay ii sheeg lambarkaaga iga soo wax deer shan kun oo lambar baa isoo gelayseen haye hooyo haye inaad dahabaan sheegayaa inaad dahabo lambarkaagu waa kee halkaanu leeyahay eedama iga qabata telefoonke shan kun oo lambar baa isoo wacaysa marka warbar ukaadiya hadda ukaadiya halo halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu ii soo qor qoraal igu soo qor eedo haye ku soco maamo ku soco asalaamu calaykum maamo mulimia waayadiyo ku soco mms kubin oo ku salaama adiga iyo dadka kugu xiran farxada ii tahay inaan codkaaga maqlo barnaamijkaaga kasoo qayb galo waxaan doonayaa inaan guda galo barnaamijka maxaan ku dhahaa sida uu ku socday social media waxaa lasoo gashay ma saxsaneed mise waa qaldaneed haddii aan nahno dumarka soomaaliyeed gabdhaha caruurta inta xun oo xun oo dulmiga iyo guryaha dhibaatooyin ku haysta oo qarsanaan mala sheega marana ku hayna maahane ku haysa maahane waan ku saxsaneed farxad bayna noo tahay waana kugu dhiirigelinayaa bartaada ka wad haweenka karbaashka aad baan rabaa inaad soo wacdid dadka weliba xataa inta karbaashka rata lambarada aad seefkaraysid aadna soo qabataa rabna wax badan baa rabna inaad lambarkaaguna soo dhigtid oodna soo qabato waadna ku saxsantaa cadowgaagana allah ha jubiyo haddana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu gabadhaas gabadh geesiyaday ahayd waxaan idiin sheegayaa horta hore maama lambarkaaga ii soo qor ii soo qor wasaabkan fiirinayaay waxaan rabaa inaan idiin sheego lambarku ma kala go-ayo shanti daqiiqaba shan kun oo qof baa soo wacaysa timekuna waaba dhowdhow yahay horta hore inaad jeceshihiin waan ogahay ko masenjerka iigu soo qor lambarkaaga ma garan karo maamo waan ku jecelahay waan jecelahay wiilasha dhallinyarada ah oo social mediaha ku jira in aan dhegaysto codkooda dee maxaan fiiriyaa shan kun oo lambar baa daqiiqadiiba soo gelaysa anyway waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta keliya ma noqonaysa sheekadu sheekadan waxay imaan doontaa waqtiguna waa dhammaanayaa one hour baan ku talagalay sheekadani waxay imaan doontaa runta imaan doontaa waxayna runta ku imaanaysaa waxa weeyaan gabar walba reer bay ka dhalatay
gabar walba khadra aad soo garaacaysa khadra way hello khadra ku soo ha maliyul cali ay walaal fiicanta live baan ku jiraa soo moogid khadra way wa ka hadlaya hadda waxa ka soo baxay live fi handi kal gacal maanta bilada hayna dabooyada khadra way maanta madan xamdi ay aan u kaadi maanta programku waa markan social media soo galay masaxba masawaqad karbaashka maalintiisu waa marka social media ha soo dhashay wixaan ka daawaday ma ku socdaa maya ma qalad buu ahaa mise sax buu ahaa maxaad u aragtay ma inaan sax maya sax buu ahaa maya sax buu ahaa okay sax buu ahaa okay masha allah masha allah karbaashka dib baan ka soo wacaya intaas kaliya maanta la isweydiinaya waana ku jecelahay haddaan rabo kan markaan ka baxo baan mid karbaashka u soo gelaya wallahi oo billahi been inaad ahayn aanay soo gal meesha waxba kama yogida naaga hadi loo yar rabaa inaad ka maro ku soo tufay waana soo gal oo soo qabo okay asxaabay horta halkaas aan barnaamijka anigu uga baxaya ko dadku waxay u kulul yihiin in la iskarbaasho okay hadda ka bacdina waxaan samaynayaa maalin walbaba dadka aan soo qabanayo waa soo liis garaynaya so soomaalidu I know inay jeceshihiin so far wax positive ah haye so far wax positive ah waxaan arkay maxaan hadda maraa xafiirin karaa waynaan xiraa waxa weeyaan wax positive ah waxaan helay hal nin baan helay oo isaaq ah oo caayaya laakiin ninka isaaq oo waxaan kuu sheegayaa anigu inaan gabar reer ka dhalatay ahay maama lambarkaaga imaadan soo qorinin messengerkaaga igu soo qor lambarkaaga saacadka ciyaarta ka daa waxaan u soo waxeeyey waxa uu kus lambarkaagu ima seef karaysna ko waxa aan u soo galay meesha wax kale maahan anigu inaan aftadayda dhiibto nimanka ii qaba inaanan reer ka dhalanina anigu reeraan ka dhasha reer weliba bicdiyahan la dhaho oo birtoodu af leedahay baan ka dhasha haddaad u qaadateen maalinta bicdiyahanka raggooda aan soo qabtana waa ku kala tegaysiin meeshaan been ma idin sheegaayo waxa aan ku hadlana dee qabiil walba haddii gabadhoodu maalinta ugu horeysa waxaas ay sheegato kan weeye adiga miyaa maama kan weeye ma adiga ayaa ana hadda kusoo qabanaya soo qabso maamu horta maamu oo kusalaamaya adiga daawadayaashaada aniga kula hadlay maamu waa inay dahabo anigu cidna kama boqo runta in laysku sheegaa muhiimsan maamu horta markaad soo gashay facebook wax saxan baad ka hadashay wixii qalbigaaga ku jiray baad ka hadashay laakiin soomaalida facebook isticmaasha ama sida kalaa horta waa waalayn qofka runta ka hadlaya waxaa moodaya si kale inuu hadlay qofku wixii ku jira oo soo mara noloshiisa inuu ka hadlo waa muhiim maamu geesiyad baa tahay anaa ku jecel anaa kugu faana anaa maamaday tahay sharaf iyo ciisi waaga mudan tahay ku taa maa markaan ka imaado maama laba qodob kenya kuu sheegiya horta waan arkay dad badanoo ku caaya waa arkay oo facebook isku soo biirsaday qabyaalad iyo si kalaba waxaan u sheegaya maama horta daaroodku inay daarood horta waa nijaas sharafna ma leh waxaan arkay maanta injineer amiiro oo leh khadiro lama caayi karo oo u dhaaranaya nin u dhaaranaya lama caayi karo haddaa maamuyuun baa qarac maamuyuun maxay tahayagu yaa naag daarood ahay maamo horta daarood kuu dhinto waxaan kuu sheegayaa maamo caawa laga bilaabo anaa ku difaacaya anaana facebook soo fadhiisanaya naag ha noqoto nin ha noqoto anaa kaa difaacaya meesha waxaa lagu joogaa xiniyo gabadhayeedii baa tahay sharafteedii baa tahay maamo soomaaliyeed baa tahay maaha daaroodkan jaahiliinta oo mooda intaas sano ku caayayay oo dusha kaa eeganayay oo is odhan waayay maamadeeda ma waxa u qabo war maamadeeda baa waxa u qabto war fikirkeedina sheegan war maaha war aniga wallaahi billaahi salaahi baan ku mamaliyuun iyadoo dhulbahanta si kasta wacay dhamaan dhahaa war horaa u socod war waa maamo soomaali war kama xigo war waxaan leeyahay daarood horta waa jir daarood horta sharafa ka sidi maamo
anigu waxaan kuleeyahay maamo soomaaliyeed ba hore idinkaagi waa soo badhigtay, ummadda soomaaliyeed ba usoo badhigtay, wixii kugu dhacay wixii naftaada loo geystay dhibkii aad soo martay baa usoo badhigtay. Ummadda soomaaliyeedna si kale u qaaqada fikirkeeda soo dhig, wallaahi qofkii maaminin qalbigeeda ura maaminin baa kuuri waa qof ka qalbi fiican maaha. Dee waxaan oran karaa ummadda soomaaliyeed hadda waxbaa igu dhacay si kale u qaaqan, waxaan u sheegayaa midyaha iyo weliba daa isaaq oo dhama habar jecle, waxaan u sheegayaa midyaha iyo goboolyaha caadiya bal goboolyow adigu soomaalida adigu hawiyana ma tihid, isaaqna ma tihid, isaaqna ma caadi kartid, hawiyana ma caadi kartid. Waxaa u caadisa maamini oo badda kugu soo dhac tuuray waxa weeye naagta ninka xadaanka guryada u dhuba aa kugu soo dhactay, naagtaana waxay tahaynaa banaanka soo dhigaya caawa laga baaan lay soo gelay maamini qofta ma oku caaqari karo haddaan arko aan usoo fadhisay maanta guurayso horoy socotay aag daartoodaatay naag harti atay aanleaday nimankiina jeertay nimankii daarood yaarta kudifaaci wey anoo nin mbaanta ku difaacay oo wallaahi bilahi weligeena ku difaacay haddana cilaaga kugu difaacay bal dad kale siraan hayaa balaada bal siraa hayaan anagu naagna ma nihin naagaha waxaa lagu rigsanaya lagu baabaasanaya weye maama hore usoco guurayso midaa iyo idoonka soomaa labada macnaaan aba jeclyo midaa anagayda soo badhigay waxay yihi maama guurayso hore usoco ayaa kula jira cimri dheer caafinta ku dhijinay. Anyway, horta hore lifeka halkaasaan ku joojinaya. Next maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga alkarbaashaatu walkarbaashiina walisbartaatu walbaarkiin ms waa naag daarooda daaroodku ma xuma ee waxaa dhacaa idiin sheegaya. Daaroodku dad xun ma ahan, laakiin daaroodku waa dad xishooda. Social mediahana waxay u qabaan wixii ka hadla wax dhintay inay yihiin. Maxaa kaloo jira dad badan oo soomaaliyeed oo itaageeraa jira, maalintan qabiilkooda wax ka sheegana icaayaa jira. Okay, daarood baan karbaashaa, ogaadeen baan karbaashay, dhulbahantaan karbaashay, majeerteen baan karbaashay, maxamuud salabaan baan karbaashay, reebicdiyaan baan karbaashay, mareexaan baan karbaashay, qolo walboo daarooda waan karbaashaa. Waxaana ku karbaashaa qof baa isoo galay, qof markuu isoo galo, haddaan maanta odhan qofkaas ka hadlaayo qof la yaqaana maahan, laakiin qabiilkiisa la yaqaanaa. You understand? Qabiilkiisa la yaqaanaa, marka qabiilka la dhacaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa anuu naag daaroodaan ahay, nimanka injineer Amiir hadduu dhaho khatra lama caayi karo waa runtiis. Horaan u sheegay maalintii kow inaan la waxayn karin, laakiin waxaan idin tusayaa queen mmsna faramnaa warnaan idin caayi karinin inay naag daarooda tahay. First ma maqlaysaan ina daaba wuxuu ku yiri, wuxuu ku yiri waa wiil dhalinyara, waa wiil daarood ah, waa wiil kablalaxa, waa wiil harti ah, waa wiil dhulbahanta ah, waa wiil darwiishaan ku yiri. Dhulbahanta waan caayaa, maxaan u caayaa, waxaan u caayaa waxa weeyaan dar rag baa iga caaya, rag baa iga dhacay, reebicdihan ma caayaa, waa caayaa, maxaan ku caayaa, iyagaa soo fursaday gabadhoodii baan ahaa, waa ii yiilin waayeen. Qolo walba waa la caayayaa, waxa loo caayayaana annagaba maalin walba waana la caayaa, everyday baa la caayaa, hilib bisil baan ahay oo duban, hilib la dubay baan ahay, salayga ma maqli jirteen, salaygii baan ka ahay social media salay baan ka ahay, salayga anaa la cunaa hilibka, marka hilibka ms dadku uma arko inaan bini aadan hay laima arko, laakiin waa la isbaraa, la isma aqoonin, uma furanin inaan codka dadka soo daayo bilaash, uma furanin. Waxaan u furay inaan gabadhu tol leedahay, taageerana waa leeyahay, tolna waa leeyahay, waxaan ka hadlayna waa run. Anigu waxa weeyaan haddii layga xishoodo dadka maba caayeen, waana ka xishoon lahaa. Laakiin haddii anigu salay aan noqday oo adigu maxaad ii noqonaysaa, sariirta ay seexanaysaa, no, adaa lagaa soo jafayaa sariirta. Waxa weeyaan barnaamijkan, barnaamijka ku xiga waxaan kaga hadlaynaa karbaashka. Teddy minidoon biyo cabayaan baan maqnaanayaa, kabacdina I'm here because 1 hour baa ku jira hadda, iyo 40-something aan soo galay, waa 40-something. Cajalkan YouTube buu aadayaa, halkaasaad ka daawanaysaa dadka aan public iga daawanin. Maxaa kuu soo haray? Naagaha iyo aniga wax laga xishoonaayo ma jiro, iyo nin wax laga xishoonaayo ma jirto. Maalinta isqaawinta iyo maalinta garbisaar ruwashada iyo maanta hadalka qaawan iyo maanta hadalka daboolan iyo maanta waxa wanaagsan, 30 minutes ka bacdi aan soo gelayaa. Karbaash yaa raba? Yaa lagaa badin. Haddaad karbaash rabtid soo qabso meeshaan, waa lagu kala tegayaa. Kow kuwiin ms kaana qurux badan, kaana sharaf badan, naagaha soomaaliyeed baan sheegayaayo, iyo nimanka soomaaliyeed, iyo midgahana waa soo ooyeysaan markaan idin karbaasho. Wallaahi oo billaahi oo tallahana idinka xishoonaynin, soo maada garanin, saaq baana ka xishoonayn. Ninkii cay iyo naagtii cayda halkaanaan keenayaa, codkana waa furayaa,
kala reer bayna noqonaysaa. Gabar walbana reer bay ka dhalata, ha gabar walbana reer bay ka dhalata. Cayeysaano soosoliga iga dhigateen. Inta aan taageeray iyo inta ijecel iyo inta victimka ah iyo inta dulmanayaasha ana, dee way og yihiino marka la caayo ayagaba way gurtaan. Way ooyayaan, waa arkaysan gabdhihii yarkaayo caruuraha ahaa ee isaa u ooynaya, waa arkaysan, ma arkaysan? Yes, jacayl aniga ijecelin la ooyayo, ha inta ijecel baa idigu filan. Laakiin inta cimna waa iska celinaya. Kuwiin ms youtubekaga daadaaltaana subscribe ku saar low. Salaam.